Nafiso Fay oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Peaverton ee gobolka Oregon ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay guddoonka degmada koowaad ee deegaanka Washington County. Nafiso ayaa noqonaysa qofkii ugu horeeyay ee xilkaasi ku guuleysta oo ah soo galooti madow muslim haddana ka soo jeeda dalkeena Soomaali. Leaving Somalia as a young child and becoming a refugee, I relied on others to protect my health. Nafiso oo markii ay ku guuleysatay kadib la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa u mahadcelisay dhammaan taageerayaasheeda ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo garab istaagtay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay wallahi walaalow. Waa gartay anaguna waxaan ku leenahay hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay xilka ha ku fududeeyo. Markaad kasoo tagtid guushan caaway, maxaa rabtaa inaad bulshada Soomaalida qabatid? Wallahi wixii awooddayda inaan ka caawiyaan jeclahay Soomaalida small business-ka ah inaan caawiyaan rabaa, public health-ka inaan ka caawiyaan rabaa, home ownership-ka inaan ka caawiyaan rabaa. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo faa'iido u soo u gargaaro Soomaalida. Nafiso, waxaad u orday kursi adigoo soo galootiya gabar ah muslima, maxaa ku kalfay? Because community-geena waxaan u baahanahay ruux noo hadla oo meesha decision-ka lagu sameynayo, go'aanka lagu gaaray, lacagta lagu kala qaybsanayo inaan ka mid noqono isku fiiri baan isdhahay. Marka alxamdulillaah tacaawun waan guuleysanay. Nafiso, hadii aan kulo ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee degan, maxaa iyaga laftigooda kaaga yimid? wax badan oo aad iyo aad weyn. Soomaali inay istaageerto markaan campaign-kan bilaabay baan ogaaday. Inkastoon ogaa Soomaalidan inaan dad fiicannahay, laakiin wallahi markaad u baahan tahay Soomaalidu waa dad aad iyo aad ii garab istaagay bay noqdeen. Dadka weliba dadka Portland iyo Oregon ila degan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaali guul Ilaahay waddankeenana nabad ha nooga dhigo. Campaign waxaa ku jirta ballaaran baa soo qaaday, wax caqabada maxaa kala kulantay? Walaa waxyaalo badan aan kula kulmay, aniga dad idhahaya oo surprise markaan ingiriisku hadlo, oo ingiriiska canbaa taqaanaa iska dhahaya dad oo Nafisaan sugeynaa dhahaya anigana aan hortaaganahay oo ruux kale sugeeya, waxyaalo badan oo fani aan kala kulmay campaign-ka. Alxamdulillah, Soomaalida ku guuleystay kuraasta kala duwan doorashada ka dhacday dalka Mareykanka ayaa noqonaysa Soomaalidii ugu badnayd abid. Abdulhakim Abdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Portland, Oregon.